ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa hay'adda NISA ayaa waxa ay howlgal aad u ballaaran ka sameeyeen deegaanno ku yaala bariga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xilliyada qaar weerarro kala duwan ay ka geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha hoggaaminaysay howlgalkan oo qaatay waqti aad u dheer ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabteen waxyaabaha qaraxa kuwaasoo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku fuliyaan qaraxyo, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dileen 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Adwa Yuusuf Raage oo si gaar ah ula hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taasoo keentay inay ku guuleystaan ka hortaga waxyaabo badan oo ay maleegayeen Al-Shabaab, isla markaana ay dileen saraakiil iyo xubno badan sida uu sheegay. Taliyahooda waa uu sii hadlayaa ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug waxaa mararka qaar ka dhaca dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale jawaabo ay bixiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaal kala hortaga. Inta badan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dagaalo kala duwan ku dhex maraan meelo badan oo ka tirsan guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana muddooyinkan ugu dambeeyey waxyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay laba jibaareen qorshayaasha ay ku doonayaan in dib gacantooda ay ugu soo celiyaan deegaanada ku jira gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab dhankeeda ah ay xilliyo kala duwan sameeyaan weeraro kala duwan oo ay kaga jawaabayaan kuwa uga yimaada dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.